قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. وحين كو أمارنا مدرسدة إتقانك أي أردد قرآنك وأخلابين وأرقناي مكا لبا حيينين وكارقناي لبدا أردد قرآنك وأخليين وحاد دريميسا إن وقت البدن لغو بحيي هدايتا هي مخارج دودا دفع دي شناد اي كقل انتبين إيسا مراكز دار سعادة أي مانتا اللو قبتي حفلتي هير سراء اللو سواق اسمي مناسبة دي حفلة دني أي أوحا كلا سوقيب قاتي علمدا ووين السومالي لانقار كبدا وغو هرري وحا مناسبة دني كهالي مامولها قود اي مراكز دار سعادة مرحلة مانتا مرة يوم وايو مراحيش سومري هتنس ناكش اكا يوي ديران إيسا مرحلة مانتا مرة يوم حمر ياش إن إنه قيبت حفظك أي لما يسترانتي أي رنتي قلن هو رأيي قلن تنبابا ويسكول المدرسة بوحدو لبدا قلن بأينا يبوحدو وقرالك حتى الأرضي دا يكبر حسنت أي سيقرن هنا الحمد لله رب العالمين إن وحا كلا ومريا مركز كينو ككو بني هاي صدح قيبات أي قيبي تهي قيبتي بربارنت عرورتا إلى أفرتي الغوين يهي إلى إيو تدو بيتروحي كسي سرعية إنت أسوا قيبتي بربار إنت قيبتك لو دائر تلدح مركز كبو مرا إيو تمنتر إلا إيو دوليو تمنتر سديديو تمنتر أي تكاس قيبت صدحات وادتكي ووينا والدين تأها إهو يوينك هايو عينا رمتي دكتا إن مركز مراحش مرا إيا ومراحشاس markii qaybta ay fariisatay quraanku ay hirgashay waxa runtii aanu ku darnay oo runtii aanu isnidi la ardayga si uu noqdo mid labada dhanba ka dhisan in qaybti maadiga lagu soo kordhiyo waxa uu leeyahay markii su qayb iskuula oo bermeriya ay ila wan ah oo dhameystirano ardaygu markuu soo qaato markiiskii haddana uu iskuulkii iyo maadkii labadiiba isla helayo aan ilaahay baan mahadinayna mahad oo dhan rabbigeen baa iska leh mar labaadkana maamulka iyo macallimiinta daaru sacaada oo ardayda ku soo tabacay mar saddexaadkana waalidka iyo marti sharafti ardaydaba macallinku hadduu dhigayo qur'aan iyo hadduu dhigayo shareecada kale iyo hadduu maadi dhigayaba macallinku waa binaha iyo dhisaha ummadda dhisa wey macallinka qur'aanka dhigaana waa ka sii xag jiraayo barid keliya maahe waa xifdisiin uu xifdisiinayo marka inaynu xaqiisa aada iyo aada u ogaano u ducayno adeecno u dhaganuglaano waalidku ay ka warqabaan la waraystaan ardayda allah idin barakeeya waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabisay aada iyo aada baan idin hambalyeynayaa ha noqonina kuwa qur'aanka ka tegaya insha allah waxaa noqon doontaan kuwa qur-aanka sii wata ee sii dadaala hanti aad leedihiin maanta weeye macallinka way soo dhaaftay waalidka way soo dhaaftay ninkaa laydin guddoonsiiyey hantida allah iska luminin hanti qiimo badan baa lagu siiyey ardayow ilaasho adigaas kale ku intifaac adduunyo aakhira waad ku barakoobaysaa intaas waad ku hambalyeynayaa waalidkana waad hambalyeynaya iyo intimaati macallimiinta kasoo dadaashay iyo maamulkana aada iyo aada baan u mahadinayaa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa anagu gaar ahaan madrasada abaal badan baynu ugu leedahay oo maxaan ku idhaahdaayey aada aan la soo koobi karin ilaahay ka jisaa ay siiyo madrasada waxaa la sheegay in shan dafcadood ay ka qalin jabiyeen anagu shantaba waanu ku jirnay maashaa allah ilaahay baa nagu arsaaqay shanta jeerba waanu ku jirnay maashaa allah ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay ka abaalmariyo annagana uu naga dhigo kuwii celiya abaalka hadduu ilaahay ka dhigo insha allah caruurtayda markasta waan kula dardaarmaa waxaan ku dhahdaa hooyo maxaad u qaban doontaan macallimiintii heerkaa idin soo gaadhsiiyey maka ilaawo insha allah waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo iyaguna bara dadka macallimiinta waxaan uga mahad celinayaa habli yar iraaye af soomaaliga ku heesaayey aadoo maasantii maanlay ereyada qaaliga ahayna tiraahdeen nashiidada noo akhriday allah idin barakeeyo aad iyo aada u maasantihiin xog yar baan idin siin lahaa
oo khusaysa goobtan maanta aad u joogno aan sheekh abdirahmaan oo ka dhawaajiyay ilaahay khayr siiyo waxaan ka qayb galay jaysad quraanka lagu karaameenayo la jaysad dubay dawliga quraanka kariim oo dubay lagu sameeyo waxa runtii aad u la yaabay waxa ka soo qayb galay dawladda aad u tira badan sagaal dowlad oo kamid ah ardayda matalaysa Soomaaliga haya inta markaan ka imaado waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta iyo maamulka xafladan qiimaha badan la inoo soo qabanqaabiyey iyo cid kasta oo gacan ka siisa waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ku qalin bedelanaysa waxaan leeyahay hambalyo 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 alf mubaarak waxaan u hambalyeynayaa labaad macallimiintii iyo waalidiintii ku soo tabcay oo la'aantoodayna maanta darashadan soo gaadheen ardayda qur-aanka dhammaysa waxaan leeyahay xil badan baa idin fuulay xilka idin fuulay ugu horreeya waxa weeyaan qur-aankaad xifdideen ilaalintiis markaa madaariska iyo goobaha diintu inay ka shaqaynayaan farxadda dhallaanka aad iyo aad baan runta ugu wada hambalyeynayaa hambalyaan wada leeyahay guud ahaan maraakiis sacaada iyo dhallinyarada gacanta ku haysa iyagana aad baan ugu faraxsanahay nimankaa dhallinyarada waxaan si gaaro ugu hambalyeynayaa tifiga waxaanu qabannay tartan la yidhaahdo tartanka codadka iyo maxayday tifiga bishii barakeysnayda rabadaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maraakiistani iyo markiiska la yidhaahdo macali shukri u jooga abu camaar shalay baan isagana ka shaqaynayay markiiskaasi arday ka socda iyo markiiskiina arday ka socda waa la kala saari kari waay gudud way kala saari kari weyd waxay ku kala saari kari waayeen cod macaanidii tajwiidkii dhinac dhanba dhan wal oo dhan way ku kala saari kari waay marka inuu markiiskiinu markiiska macali shukri iyo intaasoo sane soo taagnaa oo la tartamayo aad iyo aad baan runtii aan ugu hambalyeynayaa waxaynu ku ammaanaynaa madarasada itqaanka ay ardayda qur-aanka u akhlabaynu aragnay imika laba cayinaynu ka aragnay labada arday say qur-aanka u akhriyeen waxaad dareemaysaa in waqti badan lagu bixiyey hadday tahay makhaarijtooda ilaahay subxaanahu watacaala iyagana risaalada allah u fudaydiyo meel ay kirada kaga baxaanna allah u sakhiro wax walba ilaahay baa fudaydiyey allah u fudaydiyo sanadka sanadkiisa ama xafladda xafladeeda hadii ilahay nafta inoo daayo iyagoo inoogu bushaareynaya inay heleen meel ay kiradii kaga baxeen allah ina gaarsiiyo xafladdu waa xaflad dhiirin gelineed ardayda iyo ubaxa ilaahay kitaabkiisii ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku galladay ee xambaaray ayaynu dhiiri gelinaynaa oo aynu ducaynaynaa in ilaahay tabaaraka wa tacaala si kitaabkiisa ay u kor yeeleen in ilaahay iyagana u kor yeelo oo noloshooda inta u hadhay u barakeeyo u ilaaliyo waa ilaahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين إلى كتابك وحكوك ريالي ضد إدي قادته إيه وحوية حميسة إيه تبجيليسة إيه آمنته إيه نرشي ذا كد بغضة وحقيقة إن إلهي تبارك وتعالى وكوريا لي وحوية شرف الدنيا إلهي تبارك وتعالى كوكا لضيو آخرنا مال في عن أي تقيس مركة لبا waxaa la mahad labaad maamulka iyo macallimiinta maraakiisu daru sucaada inoo suurta geliyey xafladan aynu arkayno ilaahayna waxa iyagana aynu ugu ducaynaynaa xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam inoo ah shicaarka khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama khayryada la sheegay ammaan waxa weeyaan ka weyn amaba ka ballaadhan oo loo sameeyaa ma jirto waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhalinta waxaa gacanka eberi hoggaanka noqon doonta waxaan leeyahay hambalyo hambalyo ilaahay ha idin barakeeyo ciddii ka qayb qaadatay waxbaristooda ay waalidiintu u horeyso macallimiintu ay ku xigto madarasadu ay muuq u tahay waxaan iyagana aan leeyahay ilaahay xasanaadka iyo wanaagyadiina aakhiro laydiin kaydinayo allah idinku daro.